جبوتي يا صومالي يا أياقو عاصدي إني صومالي لان دقال توسكو سوقادان كدب مركي لوغا قوليستي إسافقارات كي رئيس الوساري أبي يحمد يوم دحوين بيحي ودوان لكالا سيحانيو محاين كوغان كرنا كولان قرسودي أو دحمري حسن شيخ محمود إيا سياسيين تا صومالي لان كسوكي دي كترسان حكومة ديسي وضبو حوكوكو آه وايلو داكتي فيلا صومالي يحبنهان صومالي لان كو أبترصدي فالعلين تودي دور يدفاع انتي ليغ أياي كوية لانكارتا الدولة ديتو بيا ديريرتان صومالي لان هاتان كسو فولي والبحنتي أننا أياي نكو فرقين إنا قد بداسي تاني يمركي أي جبوتي يو صوماليا كوار حيلين إن لكلا صحيحنا يو هشيس كي صفقرد أياي مدحوين بيحي يو رئيس الوساري أبي أحمد دوان كو وضقالين مقالة عدي السببا يحارون تودن كيتوبيا وحاي ودين قرشيال دوفانو يو دبيلة سياسة ديت صومالي لان كودهي iyadoo isku dayo dhowra oo ay hore u soo sameeyeen ay ku guul dareysteen haatanse waxa ay tijaabinayaan isku daygoodii ugu dambeeyay oo ah inay si kafool ah dagaalka ula galaan Soomaaliland iyadoo markii hore ay ahayd dirirtu mid diblomaasiyadeed Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixisay sidii ay heshiiskan isku hortaagi lahayd wada hadal sidii ay ula yeelan lahayd dawladda Itoobiya iyo xataa sidii ay Soomaaliland wada hadal u dhixmari lahaa ee looga wada fariisan lahaa xaaladda ay halista u arkaan siyaasadeed iyo tan diblomaasiyadeed oo ah sidii Xasan Sheikh Maxamuud boo sheegay in aanay diidanayn dawladda Itoobiya in laga kireeyo dikad ama se la siiyo hase yeeshee ay diidan yihiin aqoonsiga Soomaaliland ay haatan heliiso tani oo ah arrin ay 33 sanadood ee ugu dambeeyay hortaagnaayeen waana sababta ku kalifaysa talaabo kasta oo baajin karta arintaasi inay sameeyaan markii looga guuleystay dhinaca diblomaasiyadana waxa ay isku dayeen in ay Soomaaliland meelo kala duwan weerar kaga soo qaadaan iyo dagaal toos ah kaasi oo ay calafkooda ka qaadayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa kulan degdeg ah isugu yeeray xubnaha ka tirsan xukuumadda Muqdisho ee aan mitiraad haysanin kuwaasi oo ka soo jeeda Soomaaliland ahna siyaasiyiin ka carootay nidaamka dawladnimo ee halkani ka jira iyo kuwa aan weligood dayman mas'uuliyiinta Soomaaliland ka soo jeeda oo ku dooda in aanay xukuumadda wada shaqayn lahayn waatan Soomaaliland ka jirtay ayaa ah xubno aan saameyn ku lahayn dhinaca Soomaaliland iyo dhinaca Soomaaliyaba hase yeeshee ilaashada xilkooda marba sida ay wax u socdaan ka ah goob joogayaal kulankan Xasan Sheikh Maxamuud iyo dhexmaray shakhsiyaadka ka soo jeeda Soomaaliland oo la wareediyo hoose oo goob joogayaal ayaa u xaqiijiyeen warbaahinta xuquuqal ayaa waxa uu ku hordhigay laba qodob oo waaweyn kuwaasi oo lidi iyo meel ka dhac kuwa Soomaaliland lambar 1 madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa waxa uu xubnahan ka soo jeeda deegaamada u sheegay inuu go'aansaday Soomaaliland in aan waxba ula harin inta awoodiisa ayna tahay khatarta kaliya ee haatan hortaala siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ee uu horkacayo isagu lambar 2 inay kala shaqeeyaan fududeynta hawlgallada ay fulinayaan maadaama oo ay dadkii deegaanka ka mid yihiin iyo meelaha daldaloladu ay ka jiraan oo ay iyagu uga xog badan yihiin xubnaha kan oo xilalka ay hayaan ilaashanaya sida oo kalena aan mitiraad rasmi ah haysan ayaa sida ila wareediyada iyo xubraanka la helay sheegayo aan wax falcelin ka sameyn labadan qodob ee uu la wadaagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud go'aanka ay haatan ugu dambeyn qaadatay xukuumadda Muqdisho ka jirta oo ay u muuqato inay meel uga tooban weyday ayaa ah mid aanay ku gaarinin hadafka ay doonayso oo ujeedkiisu yahay inay is hortaagto heshiiska dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland dadka reer Soomaaliland ayaa 1960-kii markii ay gubanimadoodii Soomaali ugu deeqeen waxa ay ku xoroobeen nafxurnimo iyo dirir isdaba joog ah gabood fulo kala duwan ayaana laga fuliyay deegaamada Soomaaliland oo aan ka dhicin meel kale midnimada maalintaasi la waayay ayaa haddii halgan iyo awood lagu helayo lagu haysan lahaa in walaal la noqdo oo wax la wada yeeshana waxay ku timaadaa wanaag in la kala tago oo wax la kala yeeshana waxa keenta xumaan haysashada ay Soomaaliya ku muransan tahay madaxbanaanida Soomaaliland ayaa ah mid aan turaali iyo tanaasul toon lahayn balse xiisadda iminka waxa uga sii daray heshiiska Itoobiya iyo aqoonsiga ay ballan qaaday dawladda Itoobiya ayaana ay iskaashi military Soomaaliland kala saxiixdeen kaasi oo dhigaya Addis Ababa iyo Hargeysa cadawgoodu inuu isku mid yahay ayna meel uga soo wada jeesteen wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.